munaasabadan lagu daahfurayay mashruuc lagu maalgelinayo ganacsatada yaryar oo ay iska kaashanayeen bangiga IBS iyo hay'adda UNIDO ayaa waxa ay qayb ka noqonaysa dhiirigelinta iyo shaqo abuurka loo sameynayo ganacsatada yaryar ee Soomaaliyeed. Munaasabada daahfurka oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ganacsato iyo aqoonyahanno kale ayaa dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadaasi. Waxay dhiirigeliyeen fursadan cusub oo lagu maalgelinayo ganacsatada yaryar qaybna ka ah shaqo abuurista oo ay bangiga IBS u sameysay bulshada danta yar ee Soomaaliyeed. ugu horeen waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cabdiwali Cilmiyo ah madaxa maalgelinta IBS iyo Cabdirasaaq Cali Warsame oo ka tirsan madaxda sare ee bangiga IBS. waxa ayna mas-uuliyiintan sharaxaad kooban ka bixiyeen ujeedada mashruucan lagu maalgelinayo isla markaana qaybta ka ah shaqo abuurista ganacsatada yaryar ee Soomaaliyeed. mar kale mashruucan isla wadaan bangiga IBS iyo hay'adda UNIDO barnaamijkan in muddo soo socday, haddana uu fulinayaa saan hore u sheegnay. Clientyada ama ganacsiyada aadka u daneynayo mashruucan waxay ka soo xareyn karaan laba qaybood, kala yihiin in uu yimaado xarumaha bangiga IBS ee kuleeyihiin mashruucan laga fuli doono. kow oo ka ah magaalada Muqdisho, qofka inuu yimaado ama applicationkiisa ama business plankiisa uu soo gudbisto. wuxuu kaloo baaqo karaa xarunteen aan ku leenahay South mataqaana Westi magaalada Baydhabo inuu booqdo oo applicationkii iyo documentyadii inuu mataqaana branchigaas u geysto. qaybta saddexaad oo branchigeen uu booqo karo waxa waaye xarunteen magaalada Kismaayo oo loo joogo qof oo mataqaana bankiga ka mid ah inuu applicationkiisa meesha ku xareysan karo. weega kale oo usoo xareysan karo barnaamijkan qofka aadka u daneynayo oo ah mashruucan waxaan isla wadnaa hay-adda UNIDO iyo rugta ganacsiga in uu xaggaas uu ka soo galo oo business plankiisa iyo documentationkiisa xagga u gudbisto. maanta waxaad usoo joogteen maalin kale oo IBS launch gareynayo arrin ku saabsan qayb weyn ka dheeli doonta shaqo abuuris iyo sidoo kale food security-geedana qayb weyn ka dheeli doonta ilaa idinkiis. run ahaantii waxaan maanta la partner garownay ama la shaqaynaynaa hay-ad la yiraahdo UNIDO. hay-addaas UNIDO hay-ada kala badanaa ku xeeran ama iyada laftigeeda la shaqaynaya dowladda Talyaaniga. sidoo kale mashruucan cusub hadda bilaabayno waa mashruuc loogu fududeynayo dadka businessyada microfinance-ka ah ama small medium enterprises, ganacsatada yaryar. barnaamijka lagu kobcinayo waaye. gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Cali Gabayre. salaanka bacdi aaday farxad noogu tahay inaan maanta ka qayb galno oo waxna ka furno barnaamijkan daahfurka ah oo ay iska kaashadeen UNIDO, wasaaradda ganacsiga iyo chamber of commerce-ga, oo runtii ahaa barnaamij horumarineed dhaqaale oo loogu talagalay ganacsatada yaryar in lagu kordhiyo oo maan karaa maalgelin yaryar lagu siiyo si ay u soo kabtaan. oo barnaamijkaas oo sida haddaba la sheegay afartaas qaybood oo loogu talagalay beeraha, xoolaha, kalluumeysiga iyo energy-ga oo aan isleynahay waa bilow fiican oo runtii waxtar u ah ganacsatada Soomaaliyeed ee yararka ah weliba lagu bilaabay Muqdisho iyo Jubbaland iyo South West oo ah Southern Central Soomaaliya hadda uu kusii socda iyo Puntlandba. marka waxay ahayd barnaamij ay mar in badan ay iska kaashanayeen wasaaradda ganacsiga iyo chamber of commerce iyo tababaro la bixiyey oo laga dhacday oo hadda tababarkooda uu dhamaaday. dafcad saddexaadna ay weyn tahay marka la training gareeyana ay jaans u helayaan marka inay barnaamijkan aqbalay gareeyaan. waxaan ku hadlayaa horta magaca ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble oo ii soo wakiishay inaan ka qayb galo xafladdan aada u quruxda badan. xaqiiqdii waxay noo tahay fursad aad u weyn bilaawga shaqadiisaba iyadoo weli golihii wasiirada la magacaabay naasixin in lagu casuumo xafladaha saana oo quruxda badan gaar ahaan kuwa dhiirigelinayo shirkadaha khaaska. caadiyan waxaa la dhahaa wadamada ay ku bataan NGO-yadu hoos bay u socdaan, wadamadu laakiin ay bangiyada ku bataan waa korayaan. marka saaka waxaa noo muuqata
bangigii ugu horeeyey iyo bangiyo kaloo badan oo soo koraya maalmahan. Taa waxay calaamad u tahay in horumar dhaqaale uu jiro. Sharmaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC Muqdisho. Anugusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anugu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.